madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku xigeenkiisa injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camay oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada difaaca Puntland iyo xubnaha golaha wasiirada dawladda Puntland ayaa ugu dambeeyay madaxweyne Gaas waxa uu la hadlay warbaahinta dawladda iyo warbaahinta maxalliga ah ee Puntland madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in ciidamada difaaca Puntland iyo shacabka looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana maamulka Hargeysa oo duulaan qaawan ku qabsaday degmada Tukuraq ee gobolka Sool madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in arintan ay tahay min Puntland ay jawaab cad ka bixin doonto saacadaha soo socda iyadoo uu sheegay in beesha caalamka danayaasha arrimaha Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ay maqraati cad ka yihiin duulaanka qaawan ee maamulka Soomaaliland waxaa kale oo uu sheegay madaxweyne Gaas in ciidamada difaaca Puntland ay yihiin kuwa u carbisan inay jawaab ka bixiyaan duulaanka iyo gardarrada dhinac walba uga yimaada waxaana madaxda Puntland ciidamadooda difaaca iyo shacabkaba lagu yaqaanaa inay la dagaalamaan cid walba oo dhulkooda taaka ka mid ah ku saaxad gudubta waxaana hadalladii madaxweynaha ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar sida aad labada socotaanba 8-dii bisha koowaad 2018 maleeshiyaad laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen dhulka Puntland waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukuraq ee ka sirtan degmada Lascaanood ee gobolka Sool waxaa xusid mudan in duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladeynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga ah. Puntland waxay culays ka saartay horumarka dalka iyo dubadhiskiisa mana doonayn in ay daadiso mana doonayso inay daadiso dhig Soomaaliyeed dawladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda waxaana u sheegaya maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo inay heli doonaan jawaabta ku habboon haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabadaba ku wargelinayaa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliya danayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ee ku soo qaadeen deegaanka Puntland wabillaahi towfiiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته